بسم الله الرحمن الرحيم kulanti wacan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka caafimaadka idin kaga imaanaya telefishinka kalsan xarunta uu ku leeyahay magaalada muqdisho daawadayaal barnaamijkan waxaa iska kaashaday warbaahinta eagle media iyo kalsan tv waxaana maanta marti ugu ah doktor samiraj haajir nageeye doktor isu ku soo dhawow barnaamijka aad ayaan ugu dhowahay barnaamijka waan ku mahadsantihiin sida waqtiga aad ugu fiican oo ku bixiseen wacyigelinta aad iyo aad ayaan muhiim ugu tahay waa mahadsan tahay anaguna sidoo kale ku mahadcelinaynaa su-aasha ugu horreysa barnaamijkan rabo inaan ku weydiiyo doktoresa waxay tahay waa maxay naasnuujinta bismillah naasnuujinta waxay tahay naasley kasta oo soo saarta caana nuujisaana ilmaheeda ayaa waxaa loo yaqaanaa naasnuujin marka naasnuujin markaan dhahno waxaa aada ayay u ballaaran tahay waxa nuujiya ilmahooda way badan tahay animaliska kamid ah bini aadanka oo keliya ma ahan marka animaliska waa inuu nuujiyaa ubadkiisa naasnuujinta marka waxaa u imaano bini aadamka wuxuu leeyahay waxaana la dhahay nuujintaasi oo jinsi kasta uu nuujinayo jinsigiisa caanaha uu jinsi kastaa leeyahay waxa ay ka kooban yihiin aad ay uga duwan yihiin waxa oo macnaha jinsiga kale sidaa tusaale ahaan caanaha hooyada iyo caanaha lo-da waxa ay ka kooban yihiin aad ayay u kala duwan yihiin farqi badan ayaa u dhexeeyo waayo lo-da cunugeeda wuxuu qaadan karo brotiinka uu qaadan karo cunuga dhalaanka yari ma qaadan karo aad ayay ugu cuslaanaysaa wayna ku adag tahay inuu burburiyo cunugaasi kana faa'iideystaa caanahaasi marka nuujintii oo ma ahan wax hadda bilowday wax bugaagta lagu arkay in laga akriyey nuujinta waxay jirtay intuu bini aadan jiro marka nuujintana hore ayaa ilaahay noogu sheegay in la nuujiya caruurta xuulayni kaamilayni 2 sano kaamil ah marka wax kastuu ilaahay jideeyani oo qur-aanka lagu sheego waxaa ku jirta xigmad rabaani ah oo loo baahan yahay in aad loo fahmo lagana faa'iideysto xigmadaasi taas waxaa ula jeedaan cunuga bini aadamka ah wuxuu u baahan yahay caanaha hooyada uu keliya marka cunuga bini aadamka ah haddii la siiyo ka waran caanihii lo-da cunugaasi waxaa ka dhalan karo dhibaatooyin aad u fara badan sida cunuga caanihii inuu xamiil waayo in uu mata keeno shuban inuu keeno isbitaalaadka in lala wareego waxaasoo dhanna waxaa u wacan keliya caanahaasi oon jinsigiisa ahayn naasnuujintu hooyada maxay faa'iido iyada hooyada laftirkeeda naasnuujinta faa'iido ma ugu jirtaa faa'iido weyn ayay ugu jirtaa hooyada naasnuujinta ilmaha inay nuujiso faa'iidada hooyada ugu jirtaa waxaa ka mid ah horta nuujinta cunuga waxay bilaabataa adabaad cunugii markuu dhasho ilaa 2 sano marka hadduu hooyadii markii cunuga ay dhasho faa'iidada ugu horeysa ka helaysa waxay tahay in ilmagalaankii meeshiisii normalkii loogu talagalay uu ku laabto weliba si dhaqso ah oo kuwigli ah taasoo keeni karta hadduusan ku laabanin dhiigbax ama wax loo yaqaano postpartum hemorrhage marka wuxuu hooyadii kahortag ugu naqanayaa in uu dhaco dhiigbax dhalmada kadib ah cunugii la nuujiyaa ama hooyadii nuujisaa isla xaaladaasi isbitaalka ay ku jirto way ka badbaadaysaa inuu dhaco dhiigbax faa'iidada koowaad ee u leedahay hooyada waa faa'iidadaas waxaa jirta faa'iidooyin badan oo halkaan lagu soo koobi karin waxaa ka mid ah hooyada inay u faa'iideyso caanahani waxaa la dhahay si fudud ayaa lagu heli karaa markastani waa available goormee la heli karaa mar kasta uu cunugi u baahdo ama gaajooda ama u ooyo diyaarinka ma rabaan kululeynka ma rabaan karkarinka ma rabaan waqti inay ku bixisan uma baahna hooyada marka si fudud ayay uga faa'iideysanaysaa sidoo kale waxaan lahaa faa'iidada hooyada ugu jirta waxay tahay waa lacag la-aan free waa wax la-aaga kama soo bixinayso dhaqaale ahaan aad ayay hooyada u anfacaysaa hooyadii taajir ah iyo hooyadii faqiir ah si siman ayay uga faa'iideysanayaan marka waa nimco ilaahay na siiyey loo baahan yahay in laga faa'iideysto oo aadna loo fahmo sidoo kaleto faa'iidada aad ay u badan tahay waxaa ka mid ah hooyada inay u faa'iideyso cunugii inuu jecel hooyadii iyo
cunugii jecel dhexmara oo cunugii hooyadii aad u jeclaad cunug haddii la siiyo masaasad qof kasta ahayn karta masaasadiisaas ararta lagula tuuraa inta badan soomaalidu waxay sameeyaan marka hooyada inay imaatay iyo qof kale inay imaatay maba dareemaayo jecel badan uma qabo waayo wuu ka macnaha uu ka kaaftoomo soomaaha naas ma siinayso dadkii waa siman tahay hadduu weynaada xitaa waxaan lahay hooyada cunugeeda nuujisa ilmaha kale ulama mid ahan aad ay uga jecel yahay faa'iidada kale oo ku jirtaa waxay tahay hooyada ay ka faa'iidaysanayso in family balaanin waxaa la dhaho ilmihii inay kala fogaadaan ilaa laba sano hooyadii nuujisaa cunugeeda weliba si isku xigtaa u muujisaa uur ma qaadayso ilaa laba sano uu ka gaaro cunugeedii ee si fiican u koriso una barbaariso sidoo kale faa'iidada waxay tahay ku jirto hooyooyinka nuujiya ayaa la dhahay naaska sida saxda ah ma ku dhaca breast cancer waxa loo yaqaano naaska kansar ku dhaca wuu ka hortagaa sidoo kaleeto waxaa jira la dhahay kansara ku dhaca overyanka ugxansidaa hooyada ayadana waxaa la dhahay way ka hortagtaa hooyooyinka nuujiya cudurkaasi kuma dhaca la dhahay faa'iidada ay hooyada u leedahay xitaa waxaan muuqaal ahaan iyo boost jarkeeda ama shakliga hooyada aad ay u qurux badnaanayaa waayo ma noqonayso mid faad badan oo obesity ah faa'iidooyinka marka waxaa ka mid ah in hooyadii ay hesho jacaylkaas iyo cunugeedii oo ayada ayaana ka faa'iidaysto oo ku qanca caanaheedii kana faa'iidaysto jirka jirkiisi markaan usoo noqono ilmihii oo kale faa'iido noocee ah ayaa ilmaha qudhigiisa ugu jirta naas nuujinta ilmaha faa'iidada ugu jirta aad ayay u ballaaran tahay faa'iidada weyn u naas nuujinta caruurta ayay ugu jirtaa dhalaankii yar oo la dhalay markii horeba ilaahay bini aadan ayuu abuuray hooyii aabuu abuuray hooyadii wuxuu kusii abuuray caanihii inuu ka hel cunugii waa wax ilaahay markii hore ugu talagalay bini aadamkii hadday beri joogto iyo habaday bad joogto xilli kastaaba inay ka faa'iidaysan karto cunugeedana nuujin karto cunuga faa'iidada ugu jirta waxaan ledahay wuxuu ka helayaa nafaqo oo idil uu jirkiisa u baahan yahay kana faa'iidaysan karo nafaqadaasi kama helaayo caano kale ilaa maahane caanaha hooyada maxaa ka mid ah faa'iidooyinka uu ka helaayo waxaa jiro waxaa loo yaqaano fatisaa ka mid ah dufankii wax soomaalida u taqaano carbon hydratekii sida sokorta oo kaleeto brotiinadii oo jirka dhisaayay vitaminiska mineraliska iyo water xitaa cunuga caanaha la siinaayo ilaa lix bilood ugu horeyso uma baahno biyo in loogu daro caanaha ayaa kaafinaayo caanaha ayay ku jiraan marka waxaan dhahnay dufankii ilmaha ku jiray naaska hooyada maxay faa'iideynayaan dufankii waxay ka faa'iideysanayaanaa la dhahay waxyaaba badan inuu energy ka helo cunugii oo tamar uu ka helo sidoo kaleeto waxaa jiro nuuc dufanka ka mid ah oo laga helo caanaha hooyada uu keliya oo caano kale laga helayn waxaa loo yaqaanaa markii loosoo gaabiyo waa fatty acids loo yaqaano d h a iyo a r a fatty acidkaasi maxay u faa'iideeyaan cunuga waxay u faa'iideeyaan neurological development wax la dhaho neerfihii cunugii inay kobcaan ee koraan sidii loogu talagalay maskaxiyan wax walbo inuu cunugii active ku noqdo ay macnaha uga faa'iideysanaa sidoo kale waxaa jiro sokorta nooc ka mid ah laba nooc oo ka mid ah oo laga helo caanaha hooyada labadaasi nooc waxay u faa'iideynayaan mid ka mid ah waa source of energy tamartii ayuu ka helaya meesha ugu badan uu ka helo tamarta sokorta ku jirta caanaha hooyada waxaa lagu qiyaasaa 100 ml uu cunuga hooyada ka jiqo waxaa ku jira 7 gram oo ah sokorta sokortaasi sidoo kale faa'iido kale ay noocaasi oo source of energy-ga laga helana waxaa loo yaqaanaa sugar lactose waxaa jiro nooc kale oo sokorta ka mid ah noocaasi muxuu u faa'iideeyaa wuxuu u faa'iideeyaa protection against the infection cunugii inuu cudur ku dhaco infectionada waxyaabahaas ayuu ka hortagaa isagoo sokor ah haddana uu ka faa'iideysanayo jirkiisa oo energy ka helayo haddana waxaa la dhahay wuxuu ka hortagaa cuduradii marka waxaa jiro wax brotiinada caanaha naaska hooyada laga helo brotiinada caanaha naaska hooyada laga helo way ka duwan yihiin kuwa laga helo caanaha kale tira ahaan iyo taya ahaanba tira ahaan iyo taya ahaan waxay uga duwan yihiin aa la dhahay tusaale ahaan caanaha lo-da oo kaleeto waxaa ku jira brotiin oo loo yaqaano beta globalin brotiinkaasi beta lactobin ayaa loo yaqaanaa brotiinkaasi wuxuu ku jiraa lagama helaa ladhaha caanaha hooyada cunugii yar haddii la siiyana waxaa dhaceyso kidney problem kelyihii inuu cunugii kelyihiis ay saari waayaan brotiinkaasi culus awgeed
oon ku jirin caanaha hooyada markii horeba keliyihiisa loogumaba talagelinba marka brotiinkaasi adag wuxuu sababayaa in keliyihii shaqayn waayaan ugu dambeenna keliyihii cunuga ee fariistaan cunugii wuu xamil weyhaa u dul qaadan weynaa marka overload ayay ku noqonayaan sidoo kale marka hooyada waxaa ku jiro brotiinka caanaha hooyada laga helo aad ayuu yar yahay tir ahaana waxaa lagu qiyaasaa 0.9 boqolkii ml oo caana hooya hooyada cunugu uu ka jiqo halkii mar wuxuu ka helayaa 0.9 waa tiro aad u yar markii loo fiiriyo caanaha kale oo animaliska ama xayawaanaadka faa'iidooyinka waxaa ka mid ah in difaacii jirka waxaa ku jira cafan vitamins vitamino oo jirka aad ugu baahan yahay ayaa caanihii hooyada uu ka helayaa wuxuu ka helayaa minerals macdantii jirka oo ayadana aad jirka muhiim ugu ah waxaa ku jiro faktaro ayagana difaaca jirka aad uga qayb qaato cunugii isagoo nutrientigii helaya haddana difaaca jirka faktaradii ka qayb qaadanayay ayaa ka buuxa maxaa ka mid ah waxaa ugu muhiimsan IgA immunoglobulin A brotein loo yaqaano taasoo antibody loo yaqaano antibodygaasi wuxuu hortagaa bacteria ama waxyaabihii jeermiska cunugii soo weerari lahaa ayuu aad uga difaacaa sidoo kale unugyada WBC ayaa ka mid ah unugyada cascas ee dhiigga ku jira kuwaasoo difaac u ah jirka bini'aadamka caanihii ayuu ka helayaa ayagani waxayna ka hortagaan iyo dilaan wax kasta oo ilma aragta ah sidoo kale waxaa ku jiro oo hore ugu soo marnay sokorta nooca loo yaqaano oligohydrate noocaasi waxaa la dhahay waxay ka hortagtaa infekshanada sida bacterio virus fungi nooc walbu ahaa cunugu marka faa'iido waxaasoo idil oo brotein ah oo vitamin ah haddana waxaa la dhahay si fuud ayuu digestion ku samayn karaa u burburin karaa haddana u nuugi karaa jirkiisana uga faa'iideysan karaa nafaqada ku jirto xitaa water uma baahno isaga ayaa ku filan si fuud ayuu u nuugi karaa una burburin karaa marka waa cajiib waxyaabaha faa'iidada ee u leedahay cunuga wax aad iyo aad u ballaaran waaye waxaa ka mid ah faa'iidooyinka oo ilmaha ay u leedahay in cunugii oo helo caano caanaha milk oo helaya hooyada waxay ka kooban yihiin baahida cunuga jirkiisa wuxuu u baahan yahay oo keliya waxaana ka mid ah sidii ayagoo weliba clean ah oo nadiif ah sida caanahan oo kaleeto bacteria geli karto waa dabool qaadi karaa weelkii contamination uu noqon karaa waa la taaban karaa laakiin caanaha hooyada waxaa la dhahay waa clean weliba waa sterile waa nadiif sidoo kaleeto temperaturekooda ama kulkooda waa right mid sax ah oo kul qabowna maaha kuleelna maaha wax bini aadan samayn karana maaha waa kul cayiman oo aad u wanaagsan waana caanahaas oo hooyada cunuga ka helayo aad ayaa natural u yihiin waa dabiici waana weliba healthy ayay u yihiin caafimaad ayay u yihiin cunuga markan ka nimaana caanaha guud caanaha dambarka ah oo ugu horeeya loo yaqaano dambarka faa'iido noocee u leeyihiin iyaga ilmaha bismillah caanaha dambarka ah caanaha kale way ka duwan yihiin waxaa la dhahaa waa special milk waa caano qaas ah maxay qaaskui waxaana la helaa oo caanahaas la soo daaya labada maalin ilaa saddexda maalin ee ugu horeysa markay dhasha kadib hooyadii caanahaasi maxay qaas ku yihiin maxay qaas ku yihiin waxaa rich ku ah aadna uga buuxa WBC-gii unugyadii difaaca jirka aad uga qayb qaadanayay sidoo kale waxaa ku jiro antibodygii antibodyga nooca weliba loo yaqaano immunoglobulin A ama IgA loo soo gaabiyay noocaasoo difaaca jirka aad uga qayb qaato oo ilmihii ka hortago inay wax cudurro ah ama wax infekshano ah jirkiisa soo galaan sidoo kale waxaa ku jira oo large number percentage badanoo waxaa ku jira brotein ah waxaa ku jiro minerals macdantii waxaa ku jiro fat soluble vitamins vitaminada ku milma fatiska waxaa ka mid ah vitamin A waxaa ka mid ah vitamin E iyo vitamin K vitaminada markii loo fiiriyo waxaasoo dhan waxay ka buuxaan aan lahay caanaha naaska hooyada markii loo fiiriyo caanaha kale dambarta ayaa kusii badan marka caanaha waxaan halkaas ka fahmayna caanaha dambarta ah inay kasii fiican yihiin caanaha kale ee hooyada vitamin A-ga ku jira caanaha hooyada ee caanaha dambarta ah yaraade maxaa u faa'iideeyaa wuxuu faa'iideeyaa vitamin A-ga protection of the eye indhihii ayuu infekshanada sidoo kale waa maadada kalarka siisa caanaha dambarta isku kalar ma ahan kalarkooda waa yellowish jaalo xigeen waaye caanaha dambarta caanaha
المهم إلى وكجاري ولا بس أنا واحد جرى هو يوم بطن أم فهن سنين قاب كل مهلون وشيء سدلون وشيء. وسؤال أدو في عن إن عندي واحد جرى بوسيشن أما سقاب لون وجيو أو ناكسن أدو ناكسن هو يوم إنك وحلو بهني هاي عندي نسوق عن ربط صاران قعنتوا ده أما مديكتها أما بدخل هاد بس ناس كيسين عيان عنها إن ما ضحى وصاران سيل حاجة الأهل اللي بيقوا قبطان حاجةش إن مرك عنو جساس وقبطان بحلو به هاي إن عنو جناس كأفكوا جليان ولي بقى ناس كمرك هرانا إسواميران إن مرك أفك لو جليو بحلو به هاي فرورتي سهاسة أما بوشما خاصة تنهاسة إن إنا بنائك أصلا ده بحسن تحي قب تمدو ناس كنا أفك وده جري عنو جل عنو جيب تور أفك كهاي وحب منوين كاس ناس كي إنه جقا يعني للمدة مرك قب تمدو وناس كوا حلو به هاي أفك عنو جه لو ده جليو ولكن هناك اشياء اخرى لان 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 هناك اشياء تاسنا صح معها وحلو بها هاي الناس كان عنوجا سفيعن وقفا إذا استوى حكوجرو بيو يعانو ينوع البا وقتنا للصياء وكوجقة وقفا إذا استوى حكوجرو لكن هذي كم أفق أصار كان أفق أصار إيد عضو عنوجا سعانا صح ما قالنين وطهي محاكا دلن كرامركا إلمهي هدان لو سمينين ناس نجينا صح وحاكا دلن كرديباتوي فربضان حاكا ميدا عنوجي إن عن هي لقطة أو كلا توقعت سهر أوصل شيء جنبه حكوا جرو بروتين أت وفربنا أما فورمولا ملك حقاته أيضا وحابي فيتامينات كي ولنا كسر ما ذي يدفع جلدي خر أوصل شيء جنبه حابها صرنا على جسم جلدي عن هي لقطة عادي جمرك الصيانة حكوا جرو بروتين أت وقطن بدن هذا عنق عن عنق جليسة مرك عنق سي هدو بروتين كاسي قاتا أو كجرو عن هلا لقطة لجها له وأنا لقي هلين عنا هذا ما حد عايز عنو جاسي إن وإن تولرنس وحلا ده العضو ودول قادة ويا حمل ويا عنو بيشوف ما متجا جروين بدن هو إيمان عنو بيحتى أيضا عنو بيو حد عايزه لا بد يبعثه وإيمان إسا عنو بيون هلين فإذا دي كجرت ناسك يدفع يجرك وهلي لها ناسك إن أصلاً هلين أو دبعتها تسيء هسته هذا دبعتها أولى بس وحتى عنو بي عنا هن ما بربورين كرابة ويكتم بدينهم علاش يسمى بربورين كرتو تركي سنة كم فائدة سنكرو إن العضاء إن عنق يوم تجاش بمو حتى الحاد عضاء إن كليه فريسان عنق أما إيش قيم ويان ويا بروتين ككوجر عنا هذا كليها عنقه وإما تشور ووحد وير كليه سويري عنقني ويري يعني كليه سمرت بروتين كاسي ترى ذا بدنه ما كفائدة سنكرو ما نبربورين كرو ما نقشن ساري كرو ما كاسو حين قنيسة إن عنقي بروبلم هو إما ذا كليه إن إنفكشن ما نيوتريشن وحال ده هنعلمه ويكون على نفقة دري نفقة دري ده سنو حكينا عنقه دوش بمو مرتقى عانيه قادم وايو حاكو دعاي نفقة دره لأن عنقان وحلما بقى ده ننسو معه عنقي مركة أو شب ما يو مرتقى يو حاكو دعاي سو نفقة دري نفقة دري ده سكو ده على إلمها سير وحكينا سا عنقي إن دفاع الجرك أو هاصله دفاع الجرك أو هاصله عن وحكينا سا يدنه إن عنقي عذره بدن يسوي جهان ونقول معناها ونقول هذا عذرها أبداً جركي سوح دفاعاً ملاحاً هو يدني كما أصلاً قادنين عساقين نفق درها أياه هيسو وحاد عيسو إنفكشن كي أما جركي سوح يصوي الرأي إن ديق راع إنفكشن كي عنوبين أما أورينتو أما حالات عافمات وآد وحالس أح يسوي جهدو هذاك ولدا وديال واحد داون السام برنامج كعافمات كودن كجاي منيات تلفزيون ككلسن حرونته وكله هاي مقالة دش دا وديال برنامج كان وحاسك كعشرة وربعين تيجي الميديا يكلسن تي في وحنا ما انت برنامج كوكا هلاينا الناس نوتشين تي فائدة دا علم هاي أولاد هاي نصلاب تدكتور سمرجة إن هو يينك نوتشين يا علمها قاري لي حبلات محل كتبون يجا حاجاك وسؤال هاد هو ناكسن إن إلمها عنو جيري مركونا شهرتا وحلو بها هي إلا لح بلوت مركونا شين عنور طلا بلا وأدبات أنتو إسبتالك كجرو ما عن هوي يوم بدهم حيرها ما ما هو رس عنا ما بنا هم بمسينو بيو يوحيلك على أبلا ضاين وحصل ما وقلا وقلت
وحالو باهي هاي عنوغا يميديري ونشا إن عانهي لو بلابو عانهي مركي لو بلابو إلا لح بلود وحكالة لوغما درايو عانا كلاب لوغما درايو بيه كلانا لوغما درايو عانهي ناسكا وكليه وحانا لو يقانا إكسكلوسيف بريست فيدين بريست فيدين كاسي معناها أو إلمها قادنا يعني إلا لح بلود سصايا لو قادنا لح بلود أيو غاري عنوغي عنوغي لح بلود دو غاري حوغا ووينا دي وحالو باهي هاي إن لوغو ترا وحالو قدرا وحيابها أتكاها سيمي سوليد وحيابا لو يقانو آد وجيش العصن عنتوين كالعنو أيا لو جيجيبين أيا أفكا لو مرين أيا وحانا لو يقانا كومبلمنتري فيدين أيا لو بلابا يا بروسيس كاس كومبلمنتري فيدين كوا عنوغي عانيه إن لغو وضو أو بريست فيدين كي ملغا جوجينا يستيل وي أسعاني سا إلا لبسانو بل وحا لو قدر أيا نيوترانتي كالي وحيابها راشينكا هو يدي عنيسا راشين جيل عصان بردادو كالي موسكو كالاتو وحيابا سو لو جيلعيو أيا أفكا لو مرين أيا عانيه إن هالكا أي أسعاني أيا waxa jira ayaamaha dambe oo waliba aad u soo batay inay dumarku isticmaalaan masaasada dibaacaynke ilmaha u keenta masaasada maxaa ka dhalan kara masaasada waxay keentaa dibaato aad u balaaran ayaa ilmaha u keenta hooyooyinkani aad ayay u isticmaalaan oo hor fududeynay ka dhigtaan laakiin ilmaha dibaatada u keenaysa ayaa aad u balaaran ilmaha dhibaatada uu keenayso waxay tahay sterile ma naqan karto masaasada markasta nadiif ma naqan karto masaasada waa sorsigi ama meeshii laga heli lahaa infection ka waa meesha laga helo infection ka waayo waxaan waa shay caag ah luuqyo badan uu leeyahay meelahaas ayuu infectionadii ku lumanayaan caano kala geysaha ka geli karo bacteria ku dhalan karto adiga caanihii ugu soo qasatay cunugii ayaa sida adiga ayaa infection ku abuurtay cunugii sidoo kale waxa dhacdo in ilmihii hooyadii ka tagto masaasadii halku siiya la dhaho cunugii caanihii waa loo qasay masaasadii afka loo geliyey meelaha lagu tuuray cunugaasi jiifka caanaha lagu siiyey waxaa dhici karto in hawo mareenkii ay caanihii maraan cunugii si qalad ah caanihii u qaato oo dhibaato halkaasi uga imaato sidoo kale waxaa dhacda cunugii inuu waxyaabaha ee dad soomaalida ilkooba cunugii iga haya ay dhahayaan inta badan waxa uu wacan contamination masaasad wasaqaysan oo cunugii afkiisa ku jiqo ayaa keenta cunugii inuu afkii cuncuno afkii dhibaato ay uga imaato weliba calooshii uu gudbo oo infection halkaasi uu ka dhasho shuban iyo matag iyo waxyaabo badan oo dhibaato ah u keento isbitaalna maalin kasta lala taagnaado marka masaasadu waxay dhibaato aad iyo aad weyn ayay ku tahay bulshadeena waxaana loo baahan yahay gabi ahaanba in la joojiya masaasada waa tahay hooyooyinka qudhigooda dhibaato noocee ayaa ugu sugan haddii aysan u jirin ilmahooda waxaa jira dhibaatooyin fara badan oo ugu sugan hooyooyinka hooyadii haddii aysan u jirin cunugii waxaa dhacaayo horta caanihii way istaagayaan ma sii soconayaan cunugii way ka istaagayaan haddii aysan hooyadii u jirin cunugeedii caana la'aan ayaa ku dhacday dhibaatada kale ugu sugan waxay tahay hooyooyinka aan nuujinin ilmahooda waxaa la dhahay breast cancer ayaa ku dhaco naasaha inuu kansar uga dhaco percentage statistics la sameeyey waxaa la soo ogaaday in hooyooyinka caanaha aanan nuujin uu ku badan yahay kansarka naaska sidoo kale waxaa ku badan kansarka ku dhaca ovarianka ugxansidaha kansarka ku dhacaani wuxuu ku badan yahay hooyooyinka aanan nuujinin ilmahooda marka hooyada haddaynan nuujinin ilmaheeda maxaa kale ku dhacayo waxaa ku dhacayo in family planning ahaan ay uga faa'iideysan weyso hooyada haddii cunuga aysan nuujinin oo hormoono oo la shaqeeya ayaa jiro milk production caana in la soo saaro marka hormoonadaasi hooyadii haddii aysan nuujinin way istaagayaan shaqadoodii waxaa suurtagal noqonayso in ay bilaabato uurkii hooyada u diyaar garowday ay uur qaado kale cunugii oo aad u yar marka cunugiini caano kale ayaa la siinaa dhibaatadiisa haysato maalin kasta uu xanuunsan yahay wuu shubmaayaa isbitaal ayaa lala taagan yahay hooyadiina waa walaac ayadina xanuun kale ayaa haysto marka ilmaha uurka kahortagane aad inuu ilmaha aad iskugu dhawaadaani waa ay keentaa sidoo kaleeta waxa ay keentaa ay hooyooyinka faa'iido darro ay ugu tahay haddiiba markuu dhasho cunuga haddaan la nuujin waxaa u fududahay susceptible u tahay inay noqoto dhiigbax dhalmada kadib dhalmada kadib waxaan hore usoo sheegnay in hooyada si dhaqso ah cunuga loo siiyo naaska caanaha loogu bilaabo si uu u joogsado dhiiggii ilmagalaankiina uu ugu soo laabto normal size-kiisii ama cabirkiisii hore ee loogu talagalay marka waxaa dhaceyso inuu kusoo laabanayo si dhaqso ah u baahdo daawooyin kale hooyadii ku imaado dhiigbax iyo probleem kale hooyada marka dhibaatooyinka ku imaanayo waxaa ka mid ah structure-keedana waxaa laga yaabaa marka hooyadii ay nuujinaynin ilmaha inay very obesity ay noqoto aad faad ay u noqoto muuqaal ahaana inuu macnaha ay qurux badnaan weyso ayadana way ku imaataa dhibaatooyinka hooyada ayay ulaada cunugii hooyadiina inay kala fogaadaan ayaa dhaceyso
caruurtooda in oo fast inay ka faa'iidaystaan nimcadan aadka u ballaaran uu ilaahay ku manaystay hooyooyinka. Waa nimco aad u weyn, meel kastana aan laga heli karin. Marka caanahaasi muhiimka ah uga faa'iideeyaan ilmahaasi, caanahaas muhiimka ah ay uga faa'iideeyaan caruurtooda. Waa tahay doktorase, aad baad u mahadsan tahay. intaa sidaa odayaal, waxaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkani caafimaadka oo maanta idinkaga imanaya Kalsan TV xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Daa odayaal, barnaamijka waxaa iska kaashaday warbaahinta Eagle Media iyo Kalsan TV. waxaana maanta kusoo qaadanay oo uga hadlaynay naasnuujinta iyo faa'iidada ay u leedahay ilmaha iyo hooyadaba. dhinaca kamerada barnaamijka waxaa ka qaabaynaya Cabdiqani Axmed Abtidoon, isla editunkuna waa Cabdiqani Axmed Abtidoon. aniga waa Faadumo Sheekh Cabdulaahina, waa inala socodsiinayay barnaamijka Kalsan TV Muqdishona waa inkaga imanayay. tan iyo kulanti dambena waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. هلا أسيو